وانقرقري دراتينا قرح هبينكينا دحن سانساو هذا انقرح يا قربان لا يسوق بتمتوسن أمنك وحمد شلنينو وحنا يستوى ماله سريرة الحالة كل سحدي من كل شيء فاه أدين وصداسه هنا عاوية هلا عاوية أنا وين بكا قاتيجو أنتي خير إنسان وإهاجا وشامن قطع بردوان قطع كان لنا واحد شقة ما هيستو وحن سلهم صوحي يا روتي بان وحدة دميان وحين قوين قوي مركز نفار كيدا نوالا ركتا وحن شاشان قوي هدي لهي كرر للنقطة إنا يعون إيسان وحول بإيسان يان ربا هدد لإي عاوية إن شاء الله تعالى dadkan ma haystaan yani hoy ma haystaan maamadan waxay noo sheegaysaa ama anaga aan uga maraatin qoraynaa inayn haysan yani guri ay seexato habeenkii inay dhaxan ka seexanin oo habeenkii indhaheeda ay ku soo jeedo waad aragtaan hadda meesha ay ku nooshahay iyo meesha seexato waad aragtaan marka insha Allah ta'ala ninkan waa nin ay dhashay waa ninka yani hadda wax ka sugaysay waa nin xanuunsan oo sagaal ciyaal haysta oo waxba aan haysanin shaqo aan haynin marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allah ta'ala ilaahay haduu ka raali noqdo inay يعني unnaxariistaan oo yaana qof walba muraad kiisa uu guto waayo sidaqadu waxa weeye wax badan bay yaana 70 balaayo ay dadka ka difaacdaa qofkii muraad leh inuu muraadkiisa yaana muslimiintan wax ku soo sidaqaysto sifo muraadkiisa u gaaro waayo nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu noo sheegay muxuu yiri maralkiina war sidaqa u bixiya oo sidaqaadka ku daaweeya qofkii yaana jiran qofkii yaana dan haysa qofkii yaana muraad leh muraadka waxaan ka codsanaynaa أنا وين بكا قاتيجو أنتي خير إنسان وإهاجا وشامن قطع بردوان قطع كان لنا واحد شقة ما هيستو وحن سلهم صوحي يا روتي بان وحدة دميان وحين قوين قوي مركز نفار كيدا نوالا ركتا وحن شاشان قوي هدي لهي كرر للنقطة إنا يعون إيسان وحول بإيسان يان ربا هدد لإي عاوية وحليسية وشليسية وقر لا يدسو وبلا لا يدسو وانقرقري دراتينا قرح هبينكينا دحن سانساو إلهي با قرآن كيسو كشيغي دادكم مسلمكا إنو ولا ليهي وحان كعصانينا وحي إلهي نوال بوحو هايستو أو كاري كارو إنو نوصو دقايستو waayo ilaahay baa wuxuu yiri isku naxariista marka isku naxariisata ma idin naxariisan ilaahay baa quraankiisa ku sheegay muslimiintuna way ahaan khaasiyan Soomaalida dadka islaamka oo isku naxariista wax dhib badan oo maaragtay jira oo dadku way iscaawiyaan waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ay muraad kale in ilaahay aakhiri iyo adduunba inay liibaamaan dadka raba in wax haysta ilaahay gacantooda wax soo galiyay wax sidaqaysta hor ilaahay wax oo la baxa in ay waxay heri karaan ay nagu soo sidaqaystaan dadka macnaha islaamka ee iska tabaalaysan iska rafaadsan baanahay waan u ducaynaynaa in ilaahay muraadkooda sahlo mararkooda ilaahay shaafiyo miitidooda ilaahay u naxariisto masiibo dhamaanteed ilaahay ka koriyo mowdkooda ilaahay aakhiro ilaahay idamkiisa waxay ka yaabahayaan oo xun oo cadaabku u weyn yahay in ilaahay ka xijaabo وحستان يعني هوي ما هستان maamadan waxay noo sheegaysaa ama anaga aan uga maraatin qoraynaa inayn haysan yani guri ay seexato habeenkii inay dhaxan ka seexanin oo habeenkii indhaheeda ay ku soo jeedo waad aragtaan hadda meesha ay ku nooshahay iyo meesha seexato waad aragtaan marka insha Allah ta'ala ninkan waa nin ay dhashay waa ninka yani hadda wax ka sugaysay waa nin xanuunsan oo sagaal ciyaal haysta oo waxba aan haysanin shaqo aan haynin marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allah ta'ala ilaahay haduu ka raali noqdo inay yani u naxariistaan oo yani qof walba muraad kiisa uu guto waayo sidaqadu waxa weeye wax badan bay yaana 70 balaayo ay dadka ka difaacdaa wiilka curyaanka waxa wuxuu jiraa 6 sano jir waxa weeyo nin wax loo qasay oo caano oo loo qasay in afka loo saaro mooyee ma hadlo gacanta wax kuma qabsado ma fadhiisto waa indha ku dhowrahayo qofka islaamka dadka muslimiinta islaamka waxay siiyaan umba wax ugu gadnaa oo caanaha loo qasay la siiyaa kuwan kale hadda waaba kuwa hadli oo wax qaadan oo adimo leh oo socda waa yeelkaas iyadana halka fadhida waa akal iyo wax weyn qof cuni ma aha waa qof in caano loo gado mooyeen
wax magaalada iyo wax jilicsan loo soo gada mooyeen wax culus aan cunaynin marka kulley danaha hadda iyo dhibaatada iska jirta mid daaweeyo ilaahay baa deeqda bixiya waxaan idinka codsanaynaa idinkana in ilaahay muraadkiina sahlo muraadkiina oo dhan ilaahay siino shafaacada nabiga ilaahay idin siiyo ilaahay idinka xawlka nabiga ilaahay idinka waraabiyo ilaahay idinka jidka siraaqta ka dhibla ilaahay inuu idinka dhigo jahannaba qiiqeeda qurmuunkeeda in ilaahay idinka duwo janna firdowsa in ilaahay idinku bishaareeyo waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta ee maqlaya in ay waxay heli karaan ugu soo sidaqaystaan annaguna waan u duceynaynaa in ilaahay qiyaamo ilaahay in ilaahay ugu shafeeco naxariista ilaahay in ilaahay idin siiyo naxariista ilaahay laysaan wadaadka walaalkeen aan suuska warbixiyay meeshan waxaa yaala cunug yacna barlaati ah oo yacna u baahan kaalin caafimaad u baahan waad ogtihiin isbitaalka xawaji baybu semberi soo galaa oo yacna lagu dabiibaa isbitaalkii marka daawo meeshii waa looga waayey yacna waxba takhaatiirtu way ka qaban waayeen wuxuu u baahan yahay yacna isbitaal sare in la geeyo meelaha Nairobi isbitaalada waaweyn loo qaado haddii waad aragtaan meeshii laga qaadi lahaana ma jiro dadka tabartiisii iyo waad aragtaan yacna ayagii baaba waxala marka islaantii yacna way umushay oo xaala mooyeen habeen hore umushay wiilka iyo carruurtan dhashay umul waad garanaysaan dhibkeedii wax la siin hayo ma jirto wax afka laga saaray ma jirto marka dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ilaahay inuu u naxariisto ayagana inay walaaladeen u soo naxariistaan insha Allahu tacaala inay yacna soo caawiyaan oo yacna hoy u dhisaan oo nolol siiyaan waxaan ka codsanaynaa wiilka yacna barlaatiga ee kharash loo leeyahay ee maanta yacna xubnihiisa qaar ay dhaqdhaqaaq hayaan inay asagana istaal la geeyo oo goob caafimaad la geeyo marka insha Allahu tacaala qofkii walaalkii wax la jeclaadana ilaahay baa wax la jeclaanaya